ti ballaadhan oo ka socday dalka Eritrea oo noqonaya kii ugu horeeyay dalkaasi ka socday isla marantaana tan iyo markay Soomaaliland xornimada la soo laabatay soo gaaray wadankani wufdigani ka socday dalkaasi Eritrea oo hoggaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa waxa halkaasi ku qaabilay madaxweyne Muuse Baxa Cabdi madaxweynaha Soomaaliland iyo sidoo kale qaar ka mid ah golaha wasiirada oo ugu horeeyay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga markii kulankaasi ay wada yeesheen madaxweynaha iyo sidoo kale wufdigani ka socday dalkaasi Eritrea uu soo gabagabumay waxa warfidiyanka la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Yasiin Maxamuud Xiin Faratoon iyo sidoo kale wasiirkii hoggaaminayay wufdigani ka socday dalkaasi Eritrea Arxiim Alxamdulillaah Rabbil Caalamiin wa salaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah waan idin salaamaynaa bahdiinan warbaahinta waxaan kaloo salaamayaa dadweynaha reer Soomaaliland halkan maanta waxaan rabnaa inaannu idiin sheegno waxa nu halkan ku soo dhaweynay oo madaxweynaha iminka ka soo baxay wafdi heer sare ah oo uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ama khaarijiga ee dalka Eritrea iyo la taliyaha madaxweynaha Eritrea ayaa halkan maanta inoogu yimi waxa u yimaadeen inay iskaashiga iyo wada xiriirka dalalka geeska Afrika gaar ahaan labada dal ee Eritrea iyo Soomaaliland ay ka shaqeeyaan oo ay xoojiyaan sida arrimaha looga wada hadli lahaa ee ara iyo fikir la isaga dhaafsan lahaa ayay u yimaadeen si wanaagsan baan anaguna xaggayaga u soo dhaweynay waa arrimo loo baahnaa si wanaagsan baan u wada hadalay iyagaana ku soo wareejinaya si ay ujeedooyinka ay u socdeen halka kan waxu kelmad uga yidhaahaan The Eritrean delegation was sent and we are sent by our president Isaias Afwerki at least to know the situation what is going on in Somaliland We have been away from the situations in the Horn of Africa for the last 20 years because we had a very bad situation. A war was waged against Eritrea by TPLF regime and later it was followed by the sanction on Eritrea and we were struggling just to be free from all these what you call subjugations. Now at this moment peace has prevailed in the Horn of Africa, especially between Eritrea and Ethiopia, and now we started our cooperation. So we said now we have been away and now it is time for us to go to Somaliland and look into the situation. And we have a meeting with the president and we heard his briefing, very interesting, very important. And also we tried also to say that we wanted to know the situation. So he explained all the political, the social and the economic situation of the country. And now we will go back, convey what you call the situations prevailing in Somaliland to my president and we will see. This will not be the last what you call meeting or the last what you call visit. It will be second, third to continue. Therefore, thank you very much and we are very hopeful that we will come back again to Somaliland. Wa nu mahad celinaynaa
دمان با مسؤولین تا سومارلند یه شعب کوده با سید ماموس کلا نگوسو دویر مداشنی سفر کری آنو کنی می سومارلند و احمد آنو که گو ده حد لینو دره حالا بده دولودات یه سومارلند یه ارتریا نگونا سو گبه گمه سی سفکرت ایو ونا کچ رو بحانا نو مهد علنه نا مدحوین موسا بیح عبدی مدحوین سومارلند سیدو نوگا چی بی سفر کنی آنو کنی می سومارلند